kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa Garaa TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamid ah dawladda Soomaaliya oo wadada dadaal lagu fashilinayo qorshe halis ku ah qarannimada Soomaaliya oo ay iska kaashanayaan dawladda Kenya iyo mucaaradka xukuumadda Soomaaliya Ahmed Madoobe oo digniin u diray xubnaha mucaaradka kuwa ay ku sugan deegaanada Jubbaland oo ku eedeeyay inay rabshado ka abuurayaan magaalada Kismaayo caasimada ku meel gaarka maamulka Jubbaland qaramada Madoobana dawladda Soomaaliya ayay ku eedeysay inay dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixisay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafdigareen dawladda Itoobiya waxay war ka soo saartay shidaalka laga dhoofinayo maamulka Soomaali Galbeed ee wadanka Itoobiya iyo saamiga ay ku yeelanayaan Soomaalida degta halkaasi guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug ee dhawaan magacowday dawladda Soomaaliya waxay doorteen gudoomiye ayagoo sheegay inay dardar gelin doonaan arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug xilli wali khilaaf uga jiro deegaanada dawlad goboleedka Galmudug hogaamiyaha ururka alifna waxa uu shaaciyay inay ka tanaasulayaan magaca alif oo ay muddo badan ku soo dagaalamayeen maxay tahay sababtu wararka Garaa TV ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo daahsoonayaan kugu soo gudbi doona wararka Garaa TV meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa Garaa TV fadlan daawada hadaad joogto waqtigii salaada soo tuka waajibka alla dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka alle aynu ka horeyna dawladda Soomaaliya ayaa wada dadaal lagu fashilinayo qorshaha halis ku ah qarannimada Soomaaliya oo ay iska kaashanayaan mucaaradka xukuumadda Soomaaliya iyo dawladda Kenya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dadaal xoogan oo loogu jiro sidii lagu fashilin lahaa shir dawladda Kenya iyo mucaaradku ay iska kaashanayaan oo 2 bisha December lagu qabanayo magaalada Nairobi caasimada wadanka Kenya shirkaas oo la sheegay looga hadlayo ayaha Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya durbadiba bilowday inay dadaal ku bixiso sidii shirkaas loo fashilin lahaa مسؤولين سرسرو قطر سفيلا Soomaaliya ayaa ka shiray sida looga hortagi lahaa inuu qabsamo shirkaasi magaalada Nairobi loogu balansan yahay dawladda Kenya taabagelinayso iyadoo sidoo kale tan ay jiraan wadamo Carbeed oo taageeraya shirka mucaaradka iyo dawladda Kenya ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi mas'uuliyiinta filla Soomaaliya ayaa dejiyay qorshe ay mucaaradka dawladda Soomaaliya uga dhaadhacsinayaan in gabi ahaanba la hakiyo shirkaasi isla markaasna laga qayb galin shirka dhacaya magaalada Nairobi maadaama ay u arkaan xukuumadda Nairobi inay duulaan ku tahay qarannimada Soomaaliya isla markaasna ay weerar cad ku hayso arrimaha badda Soomaaliya sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa doonaysa in heshiisyo ay galeen dawladaha Kenya iyo Soomaaliya oo la doonayo in xiriirka labada wadan lagu soo celiyo ay uga faa'iideystaan in shirkaasi ku joojiyaan iyadoo xukuumadda ay doonayso in xukuumadda Nairobi kala hadasho inaan wax shir oo lagu mucaaradayo dawladda Soomaaliya lagu qaban magaalada Nairobi mas'uuliyiinta filla Soomaaliya qaarkood waxa ay sheegeen in la dejiyo istiraatiijiyad looga hortagayo shirkaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid meel ka dhac ku ah banaanida Soomaaliya iyo qarannimadooda dadka Soomaaliyeed maadaama Kenya iyo Soomaaliya iminka ay ka dhaxayso xiisad ku qotanta dhul badeedka Soomaaliya ay leedahay ee dawladda Kenya ay sheeganayso mucaaradka dawladda Soomaaliya iyo midooyinkii dambe waxay wadeen abaabul ay ku doonayaan inay shir ku qabtaan meel ka banaan gudaha dalka Soomaaliya isla markaasna ay sheegeen in magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale aan shir lagu qaban karin ayagoo sheegay in dawladda Soomaaliya ay cuburinayso balse dawladda wadanka Kenya ayaa gabaasiisa iyadoo ku marti qaaday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya halkaas oo la filayo in 2 bisha December uu shir uga furmo mucaaradka iyo xukuumadda dalka Kenya oo iska wareysanayo xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa dadaalada dib u dhiska Soomaaliya sida ay ku yeereen mucaaradka iyo mas'uuliyiin ka tirsan xubnaha dawladda wadanka Kenya arintaas ay u qorsheyseen inay kaga qayb galaan oo ayagu la hadlay qaybo kamid ah warbaahinta gudaha wadanka Kenya dawladda federaalka Soomaaliya qorsheeda ugu weyn ay ku doonayso inay ku fashiliso shirkaasi waxay ku sheegtay inay tahay muhiimadda la siinayo sidii dawladda Kenya looga hortagi lahaa inay galaangal siyaasadeed ku yeelato gudaha Soomaaliya xilligan oo Soomaaliya iyo Kenya u dhaxayso xiisad culus oo dhanka badda
tan iyo markii la doortay maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha Soomaaliya dowladda Kenya waxay qaaday tillaabooyin dhowr oo isxigxiga taasoo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan wax u dhibaya heshiiskii hore ay u gaareen madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ee Nairobi ka dhacay ee lagu heshiiyay in diyaaradaha Muqdisho iyo iskaga kala gooshaan Nairobi aan meel kale la sii mari karin ayay dowladda Kenya burisay iyadoo tillaabadaasina u adeegsatay in deegaanka Soomaalida ee wadanka Kenya lagu baaro diyaaradaha ka soo duula magaalada Muqdisho oo sheegeen in amaankooda la hubi doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa digniin u diray xubnaha mucaaradka kuwa ee ku sugan deegaanada Jubbaland kuwaas oo ku eedeeyay in rabshado amni darro ay ka abuurayaan magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada amniga maamulka Jubbaland ayaa kala hadlay sidii looga hortagi lahaa rabshado dibadbaxyo iyo sidoo kale falal amni darro oo uu sheegay in mucaaradku ay abaabulayaan kadibna ay ku eedeynayaan xukuumadda uu hogaamiyo inay dadka deegaanada Jubbaland ay dhibaato ku hayso gaar ahaan magaalada Kismaayo Axmed Madoobe saraakiisha la hadlayay ayaa uga digay mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo inay sameeyaan dibadbaxyo iyo sidoo kale rabshado amniga wax u dhibi kara kuwaas oo uu sheegay in ciidamada amniga Jubbaland ay tilaabo ka qaadi doonaan saraakiil ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu la yeeshay saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa waxay garaatiifkii u sheegeen in kulanku uu ahaa mid la iska xog wareysanayo xaaladda amni darro ee ku soo wajahan deegaanada maamulka Jubbaland oo uu sheegay Axmed Madoobe inay dabada ka reexayaan mucaaradku iyo rabshado dhawaan ka dhacay magaaladaasi Axmed Madoobe ayaa sheegay inay ahayd tilaabo aan la aqbali karin dibadbax dhawaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland kuwaas oo looga soo horjeeday dil loo geystay ganacsade caan ka ah magaalada Kismaayo kaas oo la sheegay in kooxaha hubaysan ay dileen iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu sheegay in rabshadahaas ay ka faa'iideysanayaan kooxo mucaarad oo ka soo horjeeday xukuumaddiisa oo ku sugan magaalada Kismaayo Axmed Madoobe ayaa laamaha amniga faray in laga hortago wax walba oo qalqal u keeni kara amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland isagoona mucaaradka uga digay inay adeegsadaan shacabka iyagoo ku dhex dhuumanaya xilliyada ay dadku ka careysan yihiin falalka amni darro ee deegaanada Jubbaland ka dhacaya si kastaba ha ahaatee digniinta Axmed Madoobe ayaa timid xilli muddooyinkii dambeeyay mas'uuliyiinta kala Cabdinaasir Seraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig ay ku eedeynayeen Axmed Madoobe inuu beegsanayo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo balse digniintan uu diray Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxay dabool ka qaadaysaa in ciidamada amniga Jubbaland la siiyay inay tilaabo ka qaadaan cid walba oo u arkaan inay ka soo horjeedo nidaamka Axmed Madoobe iyo hanaanka amni sugidda magaalada Kismaayo odayaasha dhaqanka magaalada Kismaayo qaarkood ayaa hore u sheegay in maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddooyinkii dambeeyay uu kordhiyay cadaadiska uu ku hayo dadka ka aragtida duwan isla markaasna uu dhowr qofood xabsiga u dhaadhacsho isagoo ugu hanjabay mucaaradka inuu tilaabo ka qaadi doono cid dhaqdhaqaaqyo iyo dibadbaxyo ka samaysa gudaha magaalada Kismaayo kuwaas oo la soo socodsiin hay'adaha amniga maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hoostaga qaramada Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeysay in doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ay ku bixiyeen dhaqaalihii ugu badnaa isla markaasna uu ku soo baxay Cabdicasiis Laftigareen warbixin ay soo saareen guddiga quburada kooxda la dabagalka qaramada Madoobe ee Soomaaliya ee loo yaqaan Military Group ayaa waxay si rasmi ah shaaca uga qaadeen in dowladda Soomaaliya ay musuqmaasuqda doorashadii madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed warbixinta guddiga oo loo gudbiyay golaha ammaanka qaramada Madoobe ayaa waxa hesho warbaahinta qaar waxaana xukuumadda Soomaaliya la sheegay inay laaluushto xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u doortaan musharaxii ay wadata filla Soomaaliya Cabdicasiis Laftigareen xubnaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa helay lacag u dhaxeeya 20,000 ilaa iyo 30,000 oo dollar midkiiba si ay ugu codeeyaan musharaxa ay dowladdu doonaysay xilligaas ayaa lagu yiri warbixinta 82 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbixintu sheegtay in bishii November 2018 la geeyay magaalada Muqdisho oo midkiiba la siiyay 5,000 oo dollar oo horumaraysa iyadoo inta kale tara loo ballan qaaday lacag u dhaxaysa 20,000 ilaa iyo 30,000 markii ay doortaan musharaxa dowladda ay wadatay Laftigareen
guddiga khubarada waxay sidoo kale ay sheegeen inay hayaan cadeymo muujinaya in sargaalka maaliyadda oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya uu lacaga $100,000 ku wareejiyay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed si ay xildhibaanada ugu qaybiyaan. warbixinta sidoo kale waxay sheegtay in 15 qofood oo shacab lagu dilay magaalada Baydhabo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xirtay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur taas oo ay ka dhasheen rabshado geysta khasaare kala duwan. dalalkaasi ayay warbixintu sheegtay inay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. dowladda Soomaaliya ayaa hore loogu eedeeyay inay musuqmaasuq iyo sidoo kale awood ku muquuninayso maamul goboleedyada iyadoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahayd tilaabadii ugu weyneed ee ay ku guuleysatay xukuumadda Soomaaliya. warbixintan ay soo saareen guddiga dabagalka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee loo yaqaan Monitoring Group ayaa waxa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay xilligan ku guda jirto arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug. dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay dhoofinta shidaalka gobolka Soomaalida iyadoo sidoo kale Itoobiya ay sheegtay saamiga ay helayaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo shidaalka dalka Itoobiya Dr. Kuwada Tolman ayaa waxa uu wareysi u siinayay telefishinka Fana waxa uu ku sheegay in sanadkani la dhameystirayo helitaanka tubooyinka qaadaya shidaalka caadiinka isla markaasna isku xiraya goobaha shidaalka uu ka soo baxo deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wadanka Djibouti oo wada xaajood arintaasi ay kula jira dowladda Itoobiya lagu fulinayo in dhuumaha shidaalka lagu geeyo. wasiir dowlaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan la iib geeyay ilaa iyo 3,900 oo barmiil oo tijaabo ah halka 1,000 barmiil ay keed loo dhigay. wasiir dowlaha ayaa wax laga weydiiyay saami qaybsiga shidaalka waxa uu sheegay in lagu salay doono go'aankii ay golaha federationku hore u soo saareen isla markaasna ahayd in dowladda deegaanka Soomaalidu ay yeeshaan 50% dowladda federaalka Itoobiya ay yeelato 25% deegaanada kaleetana ay yeeshaan 25%. dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer horeeyay lagu dhaliilay qaabka ay u qaybisay saami qaybsiga deegaanada Soomaalida shidaalka laga helay iyo sida ay u wajahday qaabka ay ku qancinayso shacabka deegaanada Soomaali galbeed. si kastaba ahaatee xukuumadda Itoobiya ayaa hadda sheegaysa in shacabka deegaanada Soomaalida ay helayaan saami qaybsiga 50% taasoo u dhiganta inay u awood badan yihiin qarashaadka laga helayo shidaalkaasi inay helaan maamulka Soomaalida ee wadanka Itoobiya. dhankaas iyo deegaanada Galmudug hadaan u aagnana guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug ayaa doortay guddoon cusub xilli wali deegaanada Galmudug uu khilaaf ka jiro. magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay doorashada gudoomiyaha guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug iyo ku-xigeenkiisa waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ay dhawaan magacowda guddigaasi. xubnaha guddiga ayaa gudoomiye u doorteen Cabdinaasir Geelle Cilmi halka gudoomiye ku-xigeen ay u doorteen Axmed Caafi oo kamid ah xubnaha guddigan ayaana waxa ay sheegeen inay dardar gelin doonaan howlaha doorashooyinka deegaanada Galmudug ayagoo sheegay inay iminka wadaan dadaal ay ku xoojinayaan shirarka ay la leeyihiin odayaasha dhaqanka si loo soo xulo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. dhinaca kale tan guddi uu dhawaan magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa la filayaa inay guddoon cusub ay doortaan taasoo ka dhigan in wali xiisadii u dhaxaysa al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya ay wali ka jirta magaalada Dhuusamareeb. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo xoogan oo loogu jiro sidii loo qanci lahaa al-Sunna isla markaasna arrimaha doorashooyinka ay wadi lahaayeen guddiga dhawaan ay magacowday dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay arrimaha farsamada iyo maamul sameynta deegaanada Galmudug ayaa 4 sano ee la soo dhaafay la dhacaysa khilaafyo xoogan oo dhanka siyaasadeed oo soo wajahay waxaana iminka muuqata dowladda Soomaaliya oo ku howlaneed bilo inaysan ku guuleysan arrimaha Galmudug isla markaasna deegaanada Galmudug dadka ku sugan ay wali ku kala qaybsan yihiin howlaha maamul sameynta Galmudug iyo sida ay ku wajahayso xukuumadda Soomaaliya.
hogaamiyaha ururka ONALIF ayaa sheegay inay ka tanaasulayaan magacaasi oo ay muddo badan kusoo dagaalamayeen. hogaamiyaha jabhadda ONALIF Admiral Maxamed Cismaan ayaa waxa uu sheegay inay ka tanaasuli doonaan magacaasi haddii dadka shacabka ee Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Itoobiya ay xal u arkaan. asagoo la hadlayay odayaasha dhaqanka deegaanka ayuu kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa arrimaha xuquuq raadinta dadka ku sugan deegaanada Soomaali galbeed, isla markaasna loogu guda jiray sidii dadkaas ay u heli lahaayeen inay u madax banaanaadaan arrimaha masiirigooda. wuxuuna sheegay in magaca ay muddada badan kusoo dagaalamayeen ONALIF ay ka tanaasulayaan haddii dadka shacabka ee deegaanadaasi ku sugan ay u arkaan xal. odayaasha dhaqanka ayuu sheegay in looga baahan yahay inay keenaan magacii lagu bedeli lahaa magaca ONALIF oo iminka ay wataan ururka halkaasi dowladda Itoobiya heshiiska kula galay, isla markaasna muddada badan kasoo horjeeday. ONALIF waxa ay sheegeen inay horeba ugu dagaalamayeen shacabka ogaadenaya, isla markaasna muddo badan ay usoo dagaalamayeen, haddana ay diyaar u yihiin inay magacaasi ka tanaasulaan hadday isku raacaan shacabka ku sugan deegaanadooda. waxaana odayaasha dhaqanka ONALIF ay ka dalbatay inay isla meel dhigaan heshiis wax ku ool oo dadka deegaanka lagu horumarinayo, isla markaasna ay aragtidooda ka dhibtaan magaca ONALIF in laga tanaasulo iyo inuu sii ahaado magac u taagan arrimaha u dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka dalka Itoobiya dadka ku sugan ee Soomaaliyeed oo ayagu ururkan ay sheegeen inay ku dulman yihiin. si kastaba ha ahaatee ururka ONALIF muddo badan dagaal xoogan kula jiray dowladda wadanka Itoobiya ayaa waxay dhawaan heshiis la galeen dowladda wadanka Itoobiya, iyadoo heshiiskaasna uu ka dhacay magaalada Asmara ee wadanka Eritrea, taasoo keentay in ONALIF ay xafiiskooda ugu weyn u wareejiyaan magaalada Addis Ababa. sidoo kale ONALIF ayaa ciidamadeedii ku wareejisay ciidamada maamulka Soomaalida galbeed ee wadanka Itoobiya si ay uga mid noqdaan kuwa ammaanka sugaya. waxaana muuqata iminka isku soo dhawaansho xoogan oo dhexmaray ururka ONALIF iyo dowladda Itoobiya kadib muddo badan oo ay dagaal iskula jireen. musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay iska kaashanayaan inay guul ka gaaraan arrimaha ololaha deegaanada Galmudug ee ay ugu jiraan inay ku guuleystaan madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. labada musharax u taagay xilka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee kala General Cabdiraxmaan Tuuryare iyo Cabdi Dheer oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug iyo sida u mideyn lahaayeen ololahooda siyaasadeed ee ay ugu jiraan arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug. musharaxiintan ayaa isku waafaqay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo xalka gaarista arrimaha deegaanada Galmudug iyagoo iska kaashanaya u tartamitaanka iyo ololaha xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. kulanka oo ahaa mid wada tashi ay musharaxiintu ku sameysteen isbahaysi ay ku xusul duubayaan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug ayna ugu diyaar garoobayaan doorashada dhuusamareeb ka dhici doonta. kulanka oo wada tashi ahaa ay yeesheen labada musharax ayaa lagu soo hadal qaaday khilaafka ka jira hanaanka doorashada deegaanada Galmudug, iyagoona musharaxiintu sheegay in loo baahan yahay arrintaasi lagu wajaho xal si loo soo afjaro khilaafka iyo ismariwaaga deegaanada Galmudug. si kastaba ha ahaatee musharaxiinta deegaanada Galmudug ayaa iminka u muuqda inay sameysanayaan isbahaysiyo siyaasadeed si ay ugu guuleystaan madaxtinimada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo iminka ay xusul duubayaan. waxaad naga daawanaysaan Garaa TV meel walba aad joogtaan. waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.